halkan oo aad degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaan goor dhow aadi doonaa oo safar gaaban ku tagi doonaa deegaan dalxiiseedka biyo kulul oo qiyaastii u jirta 12 km waxaanu safarkeena kaga warbixin doonaa waxyaalaha aan deegaankaas dalxiiskan ku soo arki doono Suliyo umban qaba Sirtaydi baqir yahan Samada lagu maalaya Saada koobana wa halkan wisu soconay deegaanka biyo kulul oo qiyaastii u jirta magaalada Boosaaso 12 km waxaanu gudaha u gali doonaa bal sheekada ku duugan deegaankan ninka Boosaaso tagay ee aan biyo kulul tagin waxba kaba jiraa sida la ogsoon yahay deegaankan biyo kulul oo deegaan dabiici ah loona dalxiis tago ayaa qiyaastii waxa uu magaalada Boosaaso u jira 12 km waxaana booqday bulsho kala duwan oo halkan u yimaada si ay ugu dalxiisaan qaybtoodna u yimaadeen si ay ugu caafimaadaan biyahan kulul oo la sheegay inay dawo u yihiin xanuunada qaar bulshada aan halkan kula kulmay ayaa ka kala yimid magaalooyin kala duwan waxayna nagu warameen ujeedka ay halkan u yimaadeen halkan oo ah biyo kulul run ahaantii biyo kulul dhowr jeer hore aan imid biyahani waa biyo aad u macaan oo horta dhadhan ahaan waa macaan waa biyo aad nadiif u ah la cabbi karo dhadhan ahaan runtii hanuuna badan baa soomaalidu sheegtaa wax ka roonaya wax ka beera dhakhaatiirta way diri dhataa iyada ah laakiin dadku waxay sheegaan inay rheumatismka ay dawo u tihiin oo iyo hanuuna badan oo kale biyahan galistooda inay dawo u yihiin runtii biyo qandaca oo kulayl saydan aan ahayn qabowna aan lagu sheegi karin weeye biyo halkan yaalla dowladda talyaaniga halkan biyo la'aan baa ku dhacday biyo la'aanta ku dhacday awgeed waxay alifeen halkan inay biyo ka helaan waxaanu ka nimi oo aanu uga nimi runtii ilaa iyo xamar ilaa garowen soo marnay badan haddeerna Boosaaso aanu ku sugannahay taas oo runtii ay dad badani ay runtii ku caafimaadeen oo caafimaad ka sheegteen anigu waxaan ka yimid magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland waxaana u soo aaday halkan sidii marar badan layiga sheekeeyay ama aan ku maqlay sugaanta Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa in aan ku dalxiiso oo aan ku soo dabaasho bal isha biyo kulule qofka Boosaaso yimaada ee aan biyo kulule imanin nin Boosaaso tagay ma aha kulul meelaha kale waxay uga duwantahay waxay leedahay biyo dabiici ah oo rabaaniya maasha allah waan u soo qada karsanay qadadeena waan soo qaadanay hore u soo qaadanay waxaan rabnaa ilaa adigu inaan insha allah galbihii joogno dalxiisno jawi ku soo qaadano ku qada karsano alxamdulillah ilaahay nabad uu nagu keenay ilaahayna nabad ha nagu ciyaan annagu si joogta u nimaanaa ceelkan caafimaad weyn waa ku jira dad badan baa dibadda iyo dalka uga yimaada ujeedka u nimid wuxuu ahaa inaan dalxiisiyo xaafadii oo dhan baa waday dowladda talyaaniga ayaa la sheegaa inay halkan dib u habeyn ku sameeyeen si ay biyo u helaan halkan iyadoona markii dambe dowladda ay kaanku meesha u aaseysay goob dalxiis ka wasaarad ahaan wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta idaha dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland waxay ka mid tahay meelaha aan aadka ugu xisaabtano wax la yiraahdo tourism industry-ga ama wax soo saarka dalxiiska meelaha caanka ku noqda ayaa ka mid noqon doonta dibadda looga yimaadaa dalka gudihiisa looga yimaadaa haddii ay joogaan Jimce iyo Khamiis iyo Sabti iyo Axad xilli walba waa la joogaa waana lagu baashaalaa aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale kormeer ku nimaadno sanadkii horena kormeer baan ku nimid sida ay sheegeen waxaa jira dad badan oo dhakhaatiirtu ay u soo qoraan inay biyo kulul yimaadaan sida lafaxanuunka oo kale Cabdishakuur Yasiin Aadan MMTV magaalada Boosaaso